isduwaa wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag dr Ahmed Arey ayaa maanta xarunta isbitaalka guud ee degmada Ceer Gaabo xilalka ugu kala wareejiyay agaasimii hore ee isbitaalka Ceer Gaabo iyo agaasimaha cusub ee dhawaan xilkaasi loo soo magacaabay munaasabadii xil wareejinta ahaydna waxa ka soo qayb galay xubno isugu jiray isduwayaal mas'uuliyiinta caafimaadka ee kala duwan madax ka socota hay'adda shifaad iyo shaqaalaha isbitaalka guud ee degmada Ceer Gaabo ugu horeyna waxa hadalkay isaga kala dambeeyay agaasimii hore ee isbitaalka Ceer Gaabo dr Saciid Xasan Wegad iyo agaasimaha cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay Ismaaciil Saleeban Bugax anigu muddo waxa ka shaqeynayay sanadii 8 bilood halkan awood aan anigu ku leeyahay ama aan xikmad aan leeyahay kuma shaqeynayna shaqaalaha ma barbar taagnaa waxaanu haysanay shaqaale sharaf leh fiican hawlkar ah waxaan u mahadnaqayaa oo kale aad salaamayaa agaasimaha cusub ee lagu soo bedelay Mr. Ismaaciil Saleeban waxaan leeyahay xilku iska sunnaha dowladnimo saa iska ah in marba uu qof hayo waxaan kaga rajaynayaa meelaha ila soo martay inay kula soo marto si ay ugu wanaagsanaato kugu wanaagsanaato kamana maqnaan karo oo debaha caafimaadka ka mid ahayn caafimaadku hadii xilka laga qaado male xilka baa laga qaado itikaal buliyay waxa weeye waan ku sugnaanayaa waan joogin barbar taaganahay waan kula shaqeynayaa waxa weeye runtii agaasimii hore ayaa dhameeyay xogta cusbitaalka taala laakiin aniga waxa iga go'an oo kulli aan halkan u imi dee inaan wada shaqeyno oo waxaan ku yiri bahda caafimaadka inuu nahay aan ka wada shaqeyno positionka la magacaabayna insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa xilku waa culays waana dhib badan yahay in Ilaahay ii fududeeyo ugu horeyn sidoo kale waxaan ka rajaynayaa insha Allah resource ka cusbitaalku waa shaqaalaha shaqaaluhu inay insha Allah dahawsha aynu wada qaadnay aniguna aan idin ku soo biiray idinkuna aad wadaan uba taagan tihiin insha Allah aan ka wada qayb qaadan doono sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan shaqaalaha cusbitaalka iyo wasaaradda caafimaadka isduwayaal iyo mas'uuliyiin kale wuxuu leeyahay muhiimad weyn ayuu leeyahay markii horeysa waxaan soo dhaweynaynaa agaasimaha cusub soo dhaweeyaan leenahay agaasimihii horena wax weeyeen waan soo dhaweynaynaa kulli agaasimuhu dee ma tagayo oo dee wax weeyeen waan professional caafimaad wax weeyeen dee kulli shaqada dee geestiisu haystaa insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu dee qaybtiisa iyo wuxuu talo ka geysan karo dee saaxiibku ku caawiyo marka agaasimaha cusubna waxaan u sheegaynaa in dee cusbitaalka uu leeyahay dhibaarnimo badan intaas oo dhibaarman waxa ka shaqeeya waa shaqaale bayroola iyo shaqaale volunteera kullina waxay ka hawlgalaan cusbitaalka guud tii anagu in badan baan ka wada shaqeynaynaa xafiiska waxaanan xilka soo shaqadiisa ku wanaagsan waxaan shukr rajaynayaa agaasimaha cusub ama maamulaha cusub hadda xafiiska la keenay inuu noqdo kii xambaari lahaa shaqaalaha cusub waqtiga dheer ku soo tagayaa meesha agaasimihii hore waa mahadsan yahay isagoo tilmaamay anigu waxaan leeyahay naga fogaanin maadaama aad khibrad u leedahay shaqadatan agaasimaha cusubna waxaan leeyahay soo dhawow markaa Saciid meel inaga tigi maayo intaaba aad nagala shaqeynaysaa shaqooyinkeena dee waa kuwan soo badan ee mid sare iyo mid kaleba agaasimaha cusubna waxa weeye dee qaybaha cusbitaalka wuxuu ka mid yahay qaybaha gobolka hoose imanaya waanu diyaar baan ku nahay adigana inaanu kula shaqeyno iyo waxay maamul ahaan shifaad ayay ku wareegi doonaa cusbitaalka guud ahaan saan filayo waayo shaqadoodii ayaa loo bogay sidii ay u shaqeynayeen intay nala joogeen gabagabadiina isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag dr Ahmed Arey ayaa xilka u kala wareejiyay agaasimii hore ee cusbitaalka guud ee degmada Ceer Gaabo iyo agaasimaha cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay Cabdiraxmaan Axmed.